Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Caasha Axmed Maxamed, oo ku magaca beer Caasha Nowlere. Maalin kasta waxaad maqlaysaa news. Weligii ma ka hadlin Facebook ama kama soo hadlin medium. Soomaaliya situationkeeda markaan arkay wax laga aamusan ma aha. Waxa weeye waxaan ka hadlayaa ugu important san annaga ciidan baan leenahay. Ciidankeenii waxay u baahan yihiin hub, waxay u baahan yihiin daawo, waxay u baahan yihiin dhaqaale. Maalin waxaa lagu leeyahay Ethiopia ka baxday meel ay haysatay. Maanta waxaan maqlay ceel buur bay ka baxday, waxaasna waxaa raba dowladda inagu dhaawaco ma laysaga edbiyo. Soomaalina waxba iyadii waa qabiil qabiil u kala socota, midba midbaa lagu biisi gareeyay. Hadda ka hor baa nin waxaa laga hayaa 1977-kii ayaa gabar walaashay waxay ka shaqeynaysay xabsiga ku yaala Bucaase oo meel Berbera agteeda ah. Markaasaa nin Ethiopian wuxuu yidhi, oo dadkii maartay 77-kii laga soo qabtay ah, xalay waa riyooda. Maxaa dhacay? Maxaa ku riyooday? Xalay waxaan ku riyooday annagoo Soomaaliya oo dhan haysana ka gees oo la Ethiopia haysata. Marka waa runtiis timeka hadda timeka taagan yahay, because Soomaaliya dadka ku nool marka dumarkii carruurta laga saaro, fidmada raggaa bilaabay, iyagaa dhibaatada noo keenay, iyagaa burburka noo keenay, iyagaa mingista xaala maarin u tegay oo hub nooga soo qaaday, iyagaa waddan ku burburiyey. Ama SRM ha ahaato, ama SSDF ha ahaato, ama UNC ha ahaato, chinigaas oo dhan fidmada iyagaa bilaabay. Maanta waxa weye meel laga baxma jirto. Ethiopia amarkeeda in la qaato iyadoo looga dambeeyo oo maarata waxay odharka taa la qaato iyo in lagu dambeeyo dhibaato iyo rafaad wax kama dhexeeyaan. Soomaaliyana waxa weyse kusoo kabsan doonto, aniga u maleyn maayo inay soo kabsan doonto. Waxay qaadanaysaa waqti dheer, aad u dheer bay qaadanaysaa. Waayo waxaa la yidhi caqliga bini-aadanku ma laha. Border kasta Soomaaliya ku taala waxaa maamulaya Ethiopia. Hadal badan xuma tarayo Soomaaliya inaad midowdaan oo gacmaha isqabsataan iyo inaad saa ku jirto waxayna kama dhexeeyaan. Midda kaleeto Ethiopia waxa weeye 1920 waxay ku samaysay maro oo calal ah si adiga ay kugu shaqaysato oo marba mid ugu yeerato oo dowladda jirta ee xoog maaragtay usabay hadda socota ay u dhabar jabiso. Ama tii Xasan Sheekh ahaato, ama tii ha noqoto maxay ahaydeed ee Bukureey yahay ee Sheekh Shariif ha noqoto. Waqtigii Sheekh Shariif dowlad saasi maba jirinba oo nafba haysina ka Xasan Sheekh saasaa dacalada loo haystay. Maxamed Siyaab Barre madaxweyne ka fiican ama ka wanaagsan ama ka daacadsan waqtigii anigu aan garanayo ma jirayo. Kana baawar badnaa, kana xoog badnaa, Afrikana wadna ka baqi jirtay. Waxaa bini aadanka qofkooda waxaa layniyaho muxuuahaa waxay kuma maja kuninteeda kuma goysee gibirkaagaa kugu jira. Maxamed Siyaab Barre marka laga baqay baawarkiisa iyo ciidankiisa iyo siduu yaashaqayo la odhar loo furay oo maa dadkiisa laga soo adeejiyey oo maaragtay markii ugu horreysana loo geliyay Ethiopia afka oo la yidhi Ethiopia dhulka haysta hortag soo qabso. Ethiopia markuu aaday uu kusoo jabayna oo dalal naga soo adkaaday ilaa adduunka gaal dhul gaalan isku tagnay gaalo dhahood aabihii hooye ah annagii hadda waana kala farfar. Shaqadaasna waxay ka bilaabantay 1972 waxa la Axmed Siyaab Barre wuxuu ka qudbaday meel adigu inay ururka jaamacadda carabta miyaa ma Africa Union ba ma maxay ahayd ma United Nations kama garanayo wuxuu yidhi dhulka Falastiin in xaqooda la siiyey weeye. War ninkan xune waxaa la yidhi Afrikaanka ah ee shalay xornimada helay siduu uga hadli karaa baa la yidhi hala siiyo Falastiin dhulkeeda. Ninkan aan shaka ka qabanna weye, ninkan burburna ku samayna weye. Horta maalintaasaa lanoo qayla Soomaaliya ha u malaynina wax hadda ah ha u malaynina. Marka Soomaalida xumeed foosha xumeed ee qashinka ahayd bisha ragga Soomaaliyeed ee gudaafada ah ee burburka u geystay carruurtii dumarka iyo hooyooyinka ee dhaawaca ku sameeyey hooyooyinka dumarka genocide lagu sameeyey
dumarkaa la fuulaa la dilaa caruurtaa la laayaa la fuulaa dhibaataa la noo geystay qax baa la noo geystay ilmahayaga baa la qaxiyey oo dhulgaa la buuxa oo jeelasha nooga jira oo banaanada downtownka seexda aniga special waxaan degana dalka kanada torontoan deganaha marka aan tago meelaha downtownka ku taala oon arko minus wiil soomaaliyeed oo baakad ku jiifa minus qalbiga ee rugmada waxaan ka qaban karaa ma jirto meelaha qaar markaan tago waan calool xumaada marka arko hooyo soomaaliyeed oo maaragtay iska waalan oo ma ku dhahaysaa shan wiil baa iga dhimatay saddex wiil baa jeer iga jirta gabdhihii baa dalaaga gacba banaanka iga taagan minus waa calool xumo weeye hooyo aanay taagan ma jirto hooyo kasta cunug baa ka waalan hooyo kasta cunug baa jeel ka galay marka anaguwaan dhibaataysan haddan hooyooyinkanaha oo hooyada caqli weeye inkastoo dumarku isku aydi ahayn oo raggu ay nagu dhahaan dumarku waxba caqli badan ma laha laakiin aan aaminsanahay ragga qaar markay hadlayaan ma tag baa qabta waa ka wasusaa minista isagala weyn aan ku dhaha marka ragga qaar waxyaaba mandaras ka sheekaynaya ama qabiil ka sheekaynaya sidan baa la yidhi inaan kiin adeerkay baa jaga loo diiday kiin adeerkay baa wasiir loo diiday ma sirina ma tiidin gudaafad baa tihiin qashin ah oo garbaj ah oo maaragtay garanaynin dadnimada iyo islaamnimada iyo wadannimada garanaynin oo nin walba wadankiisa caloosha kasoo ridaya oo nin walba gaalada warqadda hoos ordaya oo nin walba gaalada warqadda qoraya saasa waa kala araya waa la kala caybsanaya nin walba wuxuu iskaga jifadiisa meeshana ku jirto aniga haddaan jifadeeda la siinin iyo haddaan aabbahay la siinin iyo haddaan hooyada la siinin iyo haddaan dadkayga la siinin waxaa iiga muhiimsan soomaalinima iiga muhiimsan because I know ugu qada m waxaan ahay calankayga bluga rabaa inaan harsado waxaan rabaa adduunka in laygu qiimeeyo waxaan rabaa jeelasha wiilasha ku jira in loo furo maxay helay subjar loo soo dejiyo oo caruurta aan la soo galo dalkan oon ku dhalanin waddankayga nagu celiyo jeelasha nooga jira qaarkood nooga jira shan iyo labaatan sannadood qaarkood nooga jira lix iyo labaatan sannadood oo muddo dheer xabsida nooga jooga wiilashayda baa dayacada baabaasan marka soomaali goortay dadnimo yeelanayso oo maaratay meel iska soo saarayso takistan bay qaadanaysaa waqti bay qaadanaysaa marka soomaali waqtiga dad iska dhigayso allaha nagaarsiiyo nin walba cala yar been waxaa lahi dowlad baa taa yaa been baa lain sheega been dowlad aatiin ma jirto adduunka anrakan gacantayna ku hayaan ku dhaha waa lain maamulayaa waa lala shaqaynayaa baan ku dhaha dad waxaa taa xaweeyaan ana mal abaatiin marka nin walba wuxuu isku malay madaxweyne inuu yahay iyo arra madaxweyne maayar baatiin maayaraatiin waxaa tihiin annaga waxaan dhahnaa canada dadka ontario gobolka dhahan jooga ninkaasta maayar baa dhahaa gobortormaha waxaa ti maayara cuxun baatan qashin ah marka waxaa waya qashinkaasoo dumarkii caruurta janasaadka aad ku haysiin ood maaragtay aad baabi'iseen maxayda joojiya waxaad wadaan iyo dhibaatada aad wadaan iyo hafaadka aad wadaan marka waxaan leeyahay assalaamu calaykum sheekadana way socon doontaa taariikha badan baan ka sheekayn doona haddii ilaahay yidhaahdo tag waqti baa imaan doona soomaaliya mid noqon doonto marka nin walba cala yar ha lagu sameeya lagu dhaha dowlad baata you are present you are kan alaa jira hebelo halkan caawaya imo shahbaa tobi kugu siinaya iga aamus soomaalidana la hadlaya qashinka ahayd ma garatay marka waxaan ku leeyahay raggiina maqaayadaha fadhiya iyo kuwiina dowladda mucaarad ku ah wax ka sheegaya farmaajo waxaan ku leeyahay farmaajo baribu tagay afar sano joogaya afartaa sannadood yaa hala adkaysto afar kale mid kala imanaya afar kale mid kala imanaya maxaa loo samaynaya loo safraya waxaa loo safraya loo samaynaya in waddanka loan order hesho kala dambayn la helo cusbitaal la helo iskuul la helo shaqo la helo ilmaha iskuulla loo furo maxay dadka caruuraha dibadaha nooga xina la soo celiyo dadka naga dhibaataysan la soo cesho rafaadka aan ka baxno maxay waddanka aliyiista ilmihii aan waxagaa saari karno geyn karno dhihi karno dal baa leedihiin ee kaalay dib inii celini eh yaa ilmihii hadda meel loo celiyo male maalba qarax baa dhacayaa leeyahay dhibaataa socota war rag iyo ho waxaan ku leeyay nin walba interestsiin siiyo nin walba marka la dhaho wasiir baa laga dhigay guri meerka joog ka qaataa dibadaha kiya ugu dhow ka qaataa jabuuti buu guri ka gataa etoobiyay ka gataa because nin walba wuxuu u galay meesha interest soomaalinima way dhammaatay way dhammaatay mu-aadan wuu dhammaaday qof dalka ka u gargaarayo oo maar dalka rajo kale way dhammaatay nin walba waxaa mooso dalka in la soo xad nin baa ka imanaya hargeysa guri baan iibsanaya haa waxoogaa lacagan soo helay haa waxaa rabaa de beri baan soo tegayaa eh mid baa ka imanaya budla guri baan iibsanaya halkan baa ka imanaya mid baa ka imanaya khaatumo khaatumo estate baa meel la iiga dhiibo waxoogaa lacagan sitaa mid baa ka imanaya jubbaland mid baa ka imanaya ahir shabeelle mid baa ka imanaya baayo bakool mid baa ka imanaya war waxaan ku leeyay waxayta tuugta war maxayda dadkan gaajada kusoo kora ee weligood sarir ee ku seexda ee kursi ee ku seexan arag war maxayda dadka dhibaatada wada
ورمحيت ده كان بربرك ولا ورمحيت التوجد اللي نوصل بير ندير ندير طن محل ندير ناس محيت ورمحيت ندير ناس وده كان نوقف بعض الناس ورمحيت سكول حرة أو وحيت سكول فر أو وحيت شارع وإيمان كان اللي كقى دي أدوك كان هذا اللي أدوك والديق وعي يا محمد سيا بر وحس إن جاه إلهي كنا فردوس هجا يكاس إلهو نحرس كنا كوج إلهو قبر كواس بلاي إن جاه يباس بربر بين وصمي وشوف هذا نقصه أساسا أو ودك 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 الرجل ما كسي مود يكون سحسين آخر والله نحس سابني يا رجل بربر كيريو إيه ودك بابيو إدرك بابا أو جيستيو عروت شرشك وقريو ناقه بناك إيش لقى إسكران يا يقع عروت يضمركي بنالات إسكران أنا إنك أكسكري أقرب حول نحس سابني نيك اسمه ذي رجبا حكوا شكايا حبل نقفها مهاجر وحوها مجاهد بوها مجاهد موهين قال قال ريبوها يا عذابت الله كفري كان نولا أدونك الله كعقابه أدونك إياها عد عد الله أقوقو يا بكر رجل شوها سو أساس مليمس مليمس وبدها الله قصدر أحرور يا ناقع يا يبتنك حنوك سنة إلو سنة أفرق أي إلاوي أنا لا ودك كان الصومالي ملكي دقالوك بلا مية شرعي كان لي أنا هيستي أو براد ترتيب عصابة لكن هو يلي حمر يقدم بسكورة هو يلي الصومالي يقدم بسكورة يبربو كنعي هو يلي بعتي سنكورة يا إيه دودة هيسن إيه دكتور هيسن إيه نبات هيسن يا نبات الأرض ودك جوبشان ده ودك كوسو علي الله على الأرض من كستو واحد وش قيسا عروت الصومالية إيه ودك كل نبات هيسن يكو قربا كل نبات هيسن نبات ده نوجي ستين حنوم كده نرد ويساوي ودنا نبات هيسن المهنة نرجع ما بسكرت تي أفريقيا شو تي حد واحد الشيء الصومالي إن دين تي يهود الغفر ديو قبلها الغفر ويلش الغفر كلام الله غفر رجل سيك فري حمر بيك فري بوسات سيك فري كسماي كفري يا واروحان كلها كوي مسلم كسكو شيء إسلام بان هيدا هي حتى وحبك ما خبر يا نوي بقبلك صدق هذا كشت ما قرطة مركو حان لي ودن بربرك أقوى ده شو تشي على وان كسر شد عليك بحاجة ذي بربرك الله ودي دبعت تدل وتشوف نما الله ودان كده يا ودك نيك ملود بصون عيا محمد سياب رهان وقع نبوتشر ودي بيا لبع شو تشوف يا مكلا بدوني هو ماشل دم استهشن وين لقى بدلو شوف ولا شوف هدبو هذه حلي توبيا رانية ها ها قبل أهم بلا إيه بدل قبل أهم بلا إيه ها مركو إلى شوف نص إلى هاي الحوالة يا سوحي يلي منك نذيارة ودك إنك تسوق بتر السؤال للسين بير صدني سقى على على البلغة تام بيو ما أدمل حبيها سكش أم لافين بير تاد بي بريس بير مركو إلى أم بريسنت كمت كان كنت سوحي أنا يوم مدح وينها بلا يا قبل كان سانكش أنا يوم مدح وينها بلا مجالها سانكش وأنا كوك سلابير أنتي قبل كل الصومالي وكوينتا ما قرتي وان برا مينستر بحكمة مركب ما يروي قشن كعبان لي يقرون كه تدني مو الله هم بان لي ماشي كعبان لي وحبا بأي قمر يحش يشوف عليا إيه وح تدني ما الله هم إيه وح ناقة برتا عنا هيا كل ناقة عنا كود اللي بباب أشد مركي ور أرض يا جاتش كدري رفعت ونو هرجع سحري قبلها تمتم بالسرعة روسا حمر تمتم بس كدر كنا سيب كنا سعب بعد عبي والله ليس صعنا بعدهن وحن كنا ودك هم رايت كتشر سومالي كنا شقى الكبر تشر شعب كورينا ما قرطة تاسع بالله إلهي إنه ودك شقلة الكبر تصو يقول شوف هذا من كنا ودك من الجبين أو يتوبي كمان صفر سحن وأفريقيا يقول نقص كورة من الكوس كرينا ودي بعد من الجيسين أنا كنا هم رايت بيني كيسين أنا شر شعب كورة أنا على حفظ صفر لنا إليك لوك إنك حق نسوي ذي كل سن يا كشقين دونا والله أقلق ذي نقص ساسع شكل وصعنا حد كده وصعنا صعنا كلام كده كيف قول بس وين سأقوله؟ بنتي ديني يا أخلاق حمدين إن شاء الله يقدم لك الصومالية ده تشتاق له ناقول بشين كاش تمر كحرنين هالسكسين كان ترسمة كل هدا قت أدي بس كقرا مولك كقرا عدو يرجع هالسكيل عش عدو قريا كتش هالسكيل عليه مصاص كيل ما تشوفه ناقول بناك درس كسكيل عليه سنا نيك كل شو بسكيل عليه السكع عدو كل ناقد شلا سكمة تحرك على خالص ما قرطة قبلها قرطة مقالة شو به ناقول بنتي دلوق على شكر سير نين بالعجة قرصة نين بالعجة شكر نين لقاش نين كسر قريه قرعة ناقة سير قبلها السلام أطبع حبيها كشين قبلها السلام ناقة استنيك كوي ما دام كده هنيها كسيب بانكوي تي وتكلها دوق وتكلها توك وسكشن كسي كك وكب قرا رجع وين وين كربش كده لقى بريابا كده يعني ساسا أجد أمسى رجع والله لك وحرب إن سكش إذا بما قبانا ساسا أسكون السلام عليكم الصومالية يقول هنورة الصومالية عالم كوامد صومالي مد وامد الكوامد دفراغ مترام السلام عليكم.